Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Gabaray waa ku salaamaysay taa inta waxa u joogtaa ila taa ina manager noqotay shaqo raadi Soomaa sideedo kale. Ha. Sidoo kale waa ka masarsanaa qofi. Aniga booska igu xariirinaysa mar walba. Hadda meeshaan waxa looga baahan karti iyo horkar. Maqlaysa. Anigan waxa ay gabar dadaal badan dadaalkaygana halkaas waan ka sii wadi doonaa. Adey ku taala. Na hadda aniga aan ku sheego aniga ma dadaalo. ee aqligaygan ku socda. Oh, soo dhow, subax wanaagsan, magacaygu waa Lisa. Oh, meesha maxaa u imaaday shaqo raadisa ahay shaqo meesha ma ka banaan tahay. Soo dhow, bal ii dhiib bal waraaqadaada qandaraaska. Magacaygu waa Sanda, waxaana ahay maamulaha kambanigan, CEO. Maantana meeshan waxaa u joogaa shaqaalayaal badan inaan ka qaato meeshan oo horkar ah oo kambanigana kor u qaaday fariisa bal. Okay, adiga maxaa taqaanaa shaqo noocee ah aan ku dhiiba? Aniga waxaa ka soo guuray magaalo yar. Intana waxaa imaaday 4 sano ka hor si aan nolosheyda u beddelo. Sidoo kale, kambanigan horumarkiisa waan ka qayb qaadan doonaa. Waxaana qalinjibiyay May. Xilligaasna coronavirus aa jiray, shaqo fiicanna ma jirin. Haddana waxaa rajaynayaa booska manager inaan aniga ku guuleysto. Waa ku mahadsantahay imaashahaada, maantana qof kale interview ka qaadaya ee cabaar banaanka igu sii yara suug. Okay, aad u mahadsantahay. Oh, gabar yar, waxaan u maleynaa xilligayga in la gaaray, anaana ku guuleysan doono. Ee qeyran ku rajeena qofyay. Sidoo kale qeyran ku rajeena. Kaagama baahna qeyrkaada saaxib. Waa ku salaamay, subax wanaagsan, seetahay. Mudana meeshan waxa u jooga Irin ayaa la yiraahdaa inaa booska manager qaato. Dhib ma lahan, ana waxa ahay maamulaha kambanigan. Wax walbana anigaa go'aaminaya. Anigaana doorana ee fariisa saaxiib. Okay saaxiibe, waxa ii sheegtaa taariikh yar oo ku saabsan noloshaada. Markaasi tiri aniga intaa laygu dhalay. Wax walbaa jeclahana inaa helaan jeclaa. Qiimo walba ha ku kacaan. Xitaa adiga waan ku qancinaa haddaa u baahan tahay. Oh, waa qaldan tahay naadeer. Aniga waxaa ahay nin xaas leh. Mideeda kalena qorshahaada mid soconaya ma aha, mana kaa yeelay midaas. Haddii tahay shaqadaada sidaan, qofkaa shaqada u hoggaaminaya anaa yaqaano oo shaqada aan siijay. Adigana waxaa lagaaga baahanyahay meel kale inaa wax ka raadsatid. Waa ku mahadsantahay imaashahaada. Khayraas ku ognahay. Ciao. Oh, ii waran seetahay, adiga ku guuleysatay qaybta manager. Waana ku mahadsan tahay inaa meeshaan nala joogtid, teamkeenana waa isla shaqayn doonaa si ila tahay. Maalin wanaagsan, aada u mahadsan tahay mudane, waa ogaa ani inaa ku guuleysanahay sababtoo ah, gabadhaas dabeecadeedii ima u qanacininba. Layga saaraas xabiibana ku mahadsantiin daawashada.